Hamujambo wanafunzi, hamujambo wanafunzi, habari zenu, uhali gani, muhali gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, afsabah xiliga, hamujambo iska warrama. Habari juuni, habeen wanaagsan, cashirada waa salaamki, inshaallah waan badan doonaa, mukamiziga, salaanta waan baran doonaa, walaalayaal soo dhawaada, waxaan qaadanayaa cashirkii subaxiliga ahay, ardayda ku taxriid waxaan leeyahay, ka faa'iideysta. Caawna cashirka subaxiliga waa kan hortiina ka muuqda insha allahu tacala waan qaadanayna ka hore ardadan wax subaxan leena subscribe saara gambalelkana riixa kuwa kaloo ku sii taxnaana waxaan leena ardada kaloo ku xirneed waxaan leena bejen dee share iyo comment iyo like buu saara insha allahu tacala maneeno mapya maxaa ereyda cusub maneeno ereyda mapya cusub fukuza waa ceyrin muutu huyu qofkan muutu qofka huyu kana ama fukuzwa waa laga soo ceyriyay kaasiini shaqadii muutu qofka huyu ee kana ama fukuzwa waa laga soo ceyriyay kaasiini shaqadii fukuza waa ceyrinta beleka waa waditaan waditaan beleka maxaa way beleka waa waditaan unani beleka waa bixagadii wada unani beleka waa bixagadii wada xagee beleka waa waditaankaas unani beleka waa bixagadii wada uza uza waa iibin selling way si gaditaan way waxaad si iibinayso una uza waa iibinta una uza zingabi imisaad gadaysaa ungu dharka hiise ee kuwana dharkan imisaad gadaysaa una uza imisaad iibinaysaa ma uza zingabi imisaad iibinaysaa ungu dharka hiise dharkani unauza zingabi ungu hizi toroka waa carar baxsasho carar toroka waa carar ama la cararid ama baxsasho waad u taqaano toroka la carar qof wax la carar escape soo toroka maxaa wey waa la carar ama baxsasho muizi tuga ana toroka wuxuu la cararayaa nasimu yangu telefoonkayga muizi tuga ana toroka wuxuu la cararayaa nasimu telefoon yangu kayga simu yangu telefoonkayga muizi ana toroka na simu yangu tuuga wuxuu la cararayaa telefoonkayga toroka marka waa cararka hatari waa khatar hatari maxaa wey waa khatar ugoonjwa waa kolora coronavirus ugoonjwa jirada waa coronavirus cudurka coronaviruska ni hatari sana aad ayuu halis aad ayuu khatar u yahay ugoonjwa jirada waa coronavirus cudurka coronaha ni hatari sana aad ayuu khatar u yahay kuufa waa dhimasho waatu weyngi dad fara badan waatu dad weyngi oo fara badan wama kuufa ayaa ku dhammaaday kuwa coronavirus u dhamaaday cudurka coronaha waatu weyngi waatu dad weyngi fara badan wama kuufa ayaa u dhintay kuwa coronavirus cudurka coronaha oomba waa bariidda tuugsashada qof markaa baryayso kale ma ilaah oomba waa bariid ina ku oomba musaamaha waxaan kaa baryayaa cafis oomba marka waa islaamu dadka muslimiinta ah wakibaata sida markay dhibaato la kulmaan waana oomba muungu ilaah bay baryaan wa islaamu dadka islaamka wakibaata shida markay problem la kulmaan ma dhibaato waana oomba waxay baryaan muungu ilaah ongea waa hadal ongea maxaa wey hadal usinibigiye kaleele haygu qaylinin usinibigiye kaleele haygu qaylinin ongea bole bole tartiib u hadal ongea waa hadal bole bole si tartiib ah ongea waa hadal hadal talk way speak way okay usinibigiye kaleele anigu haygu qaylinin usinibigiye kaleele haygu qaylinin aniga ongea u hadal bole bole si tartiib ah ongea bole bole si tartiib u hadal okay cashirka marka kaasa new wordiska ah waxaan iri maneeno ereyada mabya cusub ereyada new wordiska ah fukuza fukuza maxaa wey waa ceyrin beleka waa waditaan uza waa iibin toroka waa cararid la cararid hatari waa khatar kuufa waa dhimasho oomba waa bariid ongea waa hadal saasaa fukuza muutu huyu qofkan muutu qofka huyu akena ama fukuzwa kaasiini shaqada laga soo ceeriyey qofkana shaqada laga soo ceeriyey beleka unani beleka waa bixagadii wadaa uza una uza zingabi ungu hizi dakana misagadaysa una uza zingabi meqad gadaysa ungu darka hizi kana okay toroka muizi tuga ana toroka wuxuu la cararaya nasimu telefoon yangu telefoon geega ugoonjo waa jiradi okay hatari khatar halis ugoonjo waa jirada waa coronavirus hatari sana jirada coronavirus aad ay halis u tahay aad bay khatar u tahay kuufa dhimasho waatu weyngi waatu dad weyngi fara badan wama kuufa ayaa u dhintay kuwa coronavirus cudurka coronaha oomba waa bariid wa islaamu dadka islaamka wakibaata shida markay dhibaato la kulmaan ama dhibaato ay la kulmaan waana oomba waxay baryaan muungu ilaah muungu maxaa wey muungu waa ilaah okay ongea waa hadal usini ongeleshek usinibigiye kelele haygu qaylin usinibigiye kelele haygu qaylin ongea bole bole si tartiib u hadal ongea bole bole cashirkeena intaas ku egyahay hal iska soo akhriyo ballanteen waa inaa bejkan amiin bare aad subscribe saartaan subscribe saara haddii aad ka heshay haddaad ku faraxsan tahay like soo dheh oo wixii aad ka heshay like meeni dhibtaa culays miya inaad like soo tiraan inaad comment ka soo bixisaan wixii aad garan waysaan aad ii soo dirtaan inaad sheegaraysaan inaad walaalo badan oo agtiinna oo waxba ka ogeyn inaad ku xirtaan oo ay kafa si ay uga faa'iidaystaan intaasna sameeya inshaa allah aad oo mahadsantiin soomaali bakhaylima laguma ogeyn waxaan leeyahay walaalaha kale ku soo xira bejkan.
idinku waad ka faa'iideysanaysana ayagana u ogolaada inay la mid noqdaan faa'iido wax ka helaan. Aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.